muddo ayaa ku soo guda jirtay fidinta dacwada diinta islaamka oo goobo kala duwan iyo dad kala duwanba aad la kulmaysay oo aad ugu yeeraysay diinta islaamka inay soo galaan. Muddadii aad ku guda jirtay oo ilaa haatan aa wado weli fidinta diinta islaamka, rabbi ajra xasanaad ha kaa siiye, koobaha aad tagtay iyo dadka aad la kulantay, waxyaaba oo aad inooga sheekeyn karto ma jira oo la yaab kugu noqday ama aad la kulantay oo aad ilaa hadda maskaxdaada ka guuxay? Subxaana allah, jazaaka allahu khayra. Yani waxyaalaha aan la kulmay maaha wax maalin iyo laba iyo saddex midna lagu soo koobi karo runtii. Yacni dadku islaamka waxyaalaha ay ka rumaysnaayeen iyo waxyaalaha ay hadda maanta ay ka rumaysan yihiin iyo goosashinada ay kala joogaan iyo xaaladahooda ilaahay subxaana wa tacala unbaa koobi kara runtii. Arrintaas haddaan hadda guda galo taymka inaga dhacaya, laakiin qiso walaal soomaaliyeed ku dhacday ayuun baan rabaa insha allahu tacala in ummadda soomaaliyeed uga sheekeeyo, si ruux kasta oo dibadda banaanka wadanka gudaheena banaanka wadankeena ka jooga oo qurbaha jooga uu u dareemo mas-uuliyadda dadka uu la nool yahay, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamayo diintii uu haystay ee macaanka badnayd ee foofriga ku soo gashay, hal santi uusan ka bixin isaga iyo waalidkiis iyo qaraabadiisa midna, in ay gaarsiiyaan ummadda la nool ee aan diintaas haysan ay gaarsiiyaan, waana waa mid waajib inagu ah. Laakiin bal qisadan yar dhegaysta, ruux walbana insha allahu tacaala xilliga uu dhegaysto xilliga ku xiga insha allahu tacaala actionka uu ka samayn lahaa isaga unbay u taallaa biidhni illahi tacaala. Laakiin inaan soo gudbino ayuun baa nasaaran. Walaal Soomaaliya ayaa meelahan tuulooyinka ayay dadkeennu ku leeyihiin dukaamo yaryar oo ay bariska yacni luqmadda ka raadiyaan. Nin walaal ayaa waxa u shaqayn jirtay gabar dhallinyaraa oo iskuulkii iska dabab galaysay inay shaqaysato, ku talagashay reerkooda daraaddiis. Gabadhii muddo ay u shaqaynaysay hal sano ah, walaalkii halkii sano markay u shaqaynaysay mar walba waxay aragtaa ninkan tukanaya, ninkan wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan, waxa weeye hawlo aad u wanaagsan bay ka aragtay. Islaamkii baa walaalku daahirsaday, salaadiisa, maxaan ku irahdaa soomkiisa, maxaan ku irahdaa nidaamyo fara badan ayay ku aragtay. Walaashii waxay tiri, niyow war diintanan u baahnay, walaal diintan ii sheeg. Walaalku aad uguma baraarugin, wuxuu yidhi diintan faraha ka qaade shaqayso. Dadkeenna waxyaalaha cajiibka ay ku leeyihiin kitaabkii baa halkan u saaran, musalla meeshan u yaalla, qofku wuxuu leeyahay markuu shaqaaluhu u soo galo kitaabkan waa baybalka annagii, ma taaban kartid gacantaadu yaysan taaban, meeshaas meeshan ku tukado weeye ha taaban, hataa ha tartirin, ka leexo, ma garanaysaa? Gabadhii sidii buu ku tarbiyeeyey, kitaabkaa ma qaado, ma taabato, meeshaas ma tartirto. Muddo hal sanaa markay la shaqaynaysay ayay gabadhii walaalkii dukaankii buu iska galay, wuu ka tegay meeshii isagoo hal shay hal weer xitaa aan diinta uga sheegin. Mar walbana ay ku celcelin jirtay, diintanaan u baahanahay, sidan aad u tukanaysid baan aad u jeclahay, honestigaagaan aad u jeclahay, salaadaada iyo soonkaagaan aad u danaynayaa, walaalow diintan ii sheeg. Walaalkii dukaankii buu gaday wuu ka tegay. Maro afar bilood ka maqan yahay mise saddex bilood xilli uu walaalku ku sheegay ayuunbaa habeen habeenada ka mid a uu seexday, gabadhii baa soo hor istaagtay, waxay tiri, niyahow aniga waa dhintay, cadaab baana igu socda, waa la cadaabayaa. Diintaadii aan ku oran jiray maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, maxaad u raaci weyday baa lagu cadaabayaa diintaas, arrinkaasna adaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaana sugayaa insha allahu tacaala inta aad ka soo dhimanaysid oo aad iga imanaysid in beddelkayga aad gashid baana rajaynayaa insha allahu tacaala, anigana ilaahay iga saaro cadaabkan haddaan ku jiro. walaalkii wuu soo baraarugay, aad buu u naxay, xaaladdii baa fariisa ka booday, carbaar buu ismadadaaliyey, dibadduu uga baxay dukaankii, wuu soo noqday inuu seexduu isku dayey, gabadhii baa hortaagan. Muddo shan cisha ah markii ninkii hurdo laga waayey, harsi laga waayey, wuxuu yidhi kursi baan ku fadhiistaa bal inaan yar jeebsado, iyadii bay hortaagan. Hadalkii dad laftigiisa bay ilaahday haddana. Kadib wuxuu yidhi waan cararay dukaankii nin kalean uga tegey inaan gabadhii raadiyay igu noqoto. Dukaankii meesha aan ka soo gaday ayuun baan tegey, gabadha gurigeedii baan aqaanay, hooyadeed baan aqaanay, walaalaheed baan aqaanay. Dukaankii gabadhii kama shaqaysaa la yidhi, waan tegey, bil kama shaqayn baa la yidhi, gurigeedii baan tegey. Hooyadeed waxay tiri gabadhii bil bay mootan tahay, waa dhimatay gabadhaas. Ninkii isagoo qaracan soo noqday dukaankii si uu yimi, hurdo waa laga waayay, dhakhtar buu tegey, qur-aan baa la saaray, meel kastaa la geeyey, kadib dawaa la siiyaa, ku seexo,
وتبني تبني بقى كتاعن مدو يسوي نك سلاسة إنه واشو واحد يلي سوى يقدر من تعلو عليه وطنك تكان كي كلامه ويس فقط شخص كاستاء أمريكا مسلم آه ودتك أفكان كوه الله خنتي عالم كا أفرت سكونه إنه كدا كو معن كرادة فافسنا هاي دتك قال بقى هاي إنه هاد قد احترى روح ولي بساحبه ليه هاي روح ولي بمحن كرادة هذا دت بشقيه ليه هاي روح ولي بشقاله ليه هاي وحنين كدق إياه وإن بدنا ننقل علينا يا أرنتاس أوكره وينو يمان دونتا وين الدعاء دونتا garantee وي إلهي سبحانه وتعالى وحوضن كيني لينا وصو صاري وبنان كلينا كيني دين تن إسلام كا إن عينه في دينه إن الدين تن إسلام كا جد بينه هدي إنه جد بينه وينه إن يا مثك لينا سو جد بينه يا إن يا دين كلا إنا قاتسين يا تاسه هذي سندعين تنا كقول ما ليس ولا كقول عادي مركز شخص كاستوحان ودقة يا ولا سوامالي هذا أما مسلم كلا إن هدي وقرنا يروح قال آه إنه قارسيه كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحبا بأدو ما أصنطهي إن شيخ أسد محمد قضاح ورنتي قصدا سي إن لو ذاقي وحنفلي دبعا داوضي الفربضان ستو سابرامشك وقل صعود التلفزيون كالصومالي كابل إيوري وبرتا فيسبوك إنه كل النهاي الصومالي كابل تي في إن أد أي وداودن اسلام مركان اي شير غرين دونان او قف كاستا او مسلم اهنا مركا اي غاري دونتو غري يا بدو ما سنتاي